dekada muqdisho waa mid ka mid ah ilaha dhaqaalaha dowladda isla markaana bixisa adeegyo badan oo muhiim ah. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta kormeer shaqo ku tagay dekada si uu hubiyo sida u socdaan howlaha shaqo ee dekada. Maamulka dekada ayuu Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya kulan wadajir ah la qaatay, waxaana ka xog wareystay sida u socdaan howlaha dekada iyo waxyaabihii ay ku soo kordhiyeen, waxaana kula dardaarmay inay xil gaar ah iska saaraan ilaalinta hantida shacabka isla markaana ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara tuhun la xiriira musuqmaasuq iyo maamul xumo. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa booqday qaybaha iyo xafiisyada kala duwan ee dekada Muqdisho, isagoo howlwadeenada xafiisyadaasi ka xog wareysay isbedelada ku yimid shaqada, isagoo faray inay iska ilaaliyaan musuqmaasuq, cid kasta oo lagu helana laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Saldhigga booliiska ee dekada ayuu Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya kormeeray, isagoo saraakiisha saldhiggaasi ka dhageystay warbixino la xiriira sida u shaqeeyaan, isagoo amray inay xil gaar ah iska saaraan hubinta dukumiintiyada lagu saarayo gaadiidka iyo agabyada laga soo dejiyo dekada, taasoo ah waajibkooda shaqo. Maareeyo ku-xigeenka dekada Muqdisho Maxamed Axmed Diiriyo oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sharaxaya waxyaabaha ay kaga dhigan tahay kormeerkan Ra'iisul Wasaaruhu uu ku yimid dekada Muqdisho. Maanta waxaana soo booqday oo noo yimid oo si kadiisa noogu yimid Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, asaga oo qaybaha kala duwan ee dekada shir la yeeshay, xafiis kastana tagay. oo ku faraxsanahay inuu Ra'iisul Wasaaruhu noo yimaado oo shaqo uu noogu yimaado aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. shaqaduna si habsami leh u socotay, dekadana si wanaagsan ayay bilba bisha ka dambayda horumarkeeda iyo shaqadeedu uu ku socdaa. aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, markastana sidaas ayuu maaragtay Ra'iisul Wasaaruhu uu nooga warhayaa. waxaan leenahay mudane Ra'iisul Wasaare soo dhawow, waana ku faraxsanahay maaragtay waqti kasta inaad kormeer noogu timaadid. إن شاء الله وحن رجيهنا بالبشة كدم بيدنا إنه دخل وسيادي دونه مسوق ماسوقة يدبعتها يوحي كجرا ماشي عنا أي سهوفا وقدر ما دونا ندو إلهي هذا ملفي عنينا مرة يدهوش. dhinaca kale Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kormeer ku tagay wasaaradda maaliyadda ayaa xarunta wasaaradda kula yeeshay wasiiru dawlaha wasaaradda ahna kusimaha wasiirka maaliyadda Maxamuud Xayir Ibraahim oo ka wareystay horumaradii ugu dambeeyay ee laga gaaray dakhli aruurinta iyo dardargelinta howlaha dib u habaynta hanaanka maamulka maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka. kormeeradan ayaa qayb ka ah hanaanka korjoogteynta ee Ra'iisul Wasaaruhu kula soconaya shaqooyinka wasiirada xukuumadda iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda si loo dhaqan geliyo isla xisaabtan dhab ah oo keenaya daahfurnaan. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.